مدحونها دولدة بنتولان اي سوماليا دكتور عبدولي محمد علي قاس ايا مانتا دقح دقاي حارون عصوب اللوردس اي وزارة اريمها قدها اي دولدة اي بنتولان سيدا وربحين تواركان قروا اي نوغسو ديري وريهنا محمد سعيد مناسبات لغو دقح دقاي حارون تا دحي اي وزارة اريمها قدها دولدة هوسي هرمانين ترميق بنتولان واحا كاقيب قلي مدحونها بنتولان عبدولي محمد علي قاس حبنا كترسان قوليه سو سيردا اي هايدة تسدا اي وربحين اي سادق عليها كوبح اي مشروعان agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladaha hoose iyo horumarinta reermiga Puntland maxamed cali faarax oo madasha hadal ka jeediyay ayaa ka waramay xarunta la dhisay wasaaradda muddo uu soconayo dhismuhu iyo qaybaha uu ka kooban yahay gudana madaxweyne ee wasaaradda arrimaha gudaha sida qorshaheedii ku jiray sanadkan ee balanqaadkaagina kamid ahayd waxa kamid ahaa in la dhiso xarunta dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha taas oo muddo 6 bilood ah dheer hawsheeda aan ku jiray sidii loo qaabil lahaa kadib heshiis iyo maxaa ahaa wadahadal badan aan la galay hay'adda Tisday waxay naga ogolaadeen in la dhiso xarunta wasaaradda dhexe waxa ay xaruntani noqonaysaa mitirkeedu 100 mitir dhinaca 85 guri weyn oo dabaqa laga dhisaayo hadda iyo qaybtii waardiyaha iyo deerkii kadibna waxaan filaynaa hadii la hadmo in sanadka dambe lagu daro qaybta kale oo ka dhiman oo dhameystirayo waxay ka koobnaan doontaa 8 qol oo sare iyo 6 qol oo hoose oo kala duwan oo hoolkoodi wata iyo qalabayntoodii dhamaantood hadii la hadmo ay ka koobnaan doonta muddada mashruuca kan uu soconayo muddo madaxweyne waxa weeye ilaa bisha September oo la rabo in soo gabagabo hadii la hadmo oo hadii la hadmo xarig ka jari doonto Axmed Saciid oo Nuur madaxa hay'adda bixinaysa dhaqaalaha ku baxay dhismahan ee Dhaay ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ay ka caawiyeen dhismayaal badan barnaamijkan TIS Dhaay oo 2011kii aakhirkiisii halkan ka bilowday waxa aan isleeyahay wax badan buu u soo kordhiyay deegaanka Puntland dawladda iyo dadkaba ila dhowr degmo xafiisii waa loo dhisay oo hadda ka waran xafiis ahaan daan magaca ku dhufto Bandarbeela iyo Baargaal iyo Galdhagooba insha Allah dhawaan anigana u sameyn doono laba wasaaradood oo wasaaradda hadda hawsheeda halkan loo fadhiyo iyo wasaaradda hawlaha guud oo wasiirku inala joogo iyo raxooda xafiis baan u ballaarinay tuqa degmada Garoowe Cabdi Axiis Nuur Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dawladda hoose ee Garoowe ay gacan ka geysatay dhaqaalaha ku baxay hirgelinta dhismahan islaan kadib farxad ay noo tahay maanta wasaaradda arrimaha gudaha oo aan nahay dhallaankeedii inuu halkan u dhagax dhigayno maanta sida Agaasimuhu sheegay bixinta dhulka door baan ku lahayn inkastoo meelo badan inta siinay markay daaheen aan meel walba dad kala siinayo marka maanta halkan nasiib u yeesheen oo ku wargelinaa dad sanaxso u dhisan oo qolo kala siin doona hadii la bidna mashruuca laftiisa waxaan rabaa inaan xuso qayb ka mid ah waa community-ga mashruuc loogu talagalay oo 600 kun ahayd 130 baan ugu deeqnay wasaaradda iyadoo bulshada iyo golaha deegaanka iyo dadkii markaa talada ku jiray ay isla garteen inay mudan tahay wasaaraddu in maadaama ay shaqo badan noo hayso baaxad leh aan ku qayb qaadano contribution-ka madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Qaas ayaa tilmaamay in dawladda ay muhiim u tahay dhismayaal loo sameynayo hay'adaha dawladda intii xukuumaddu soo jirtayna qaar ka mid ah wasaaradaha ay heleen dhismayaal dawladeed aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa cid ka qayb qaadatay maalgelinteeda iyo in hay'ad ay hesho wasaaraddu hesho deegaan wanaagsan oo ku filan ay kaga baxdo ijaarkii ama deegaan ahaan meesha ay ku taalay runtii aan meel ahayn munaasib u ah wasaaradda iyo hawsheeda aad ugu mahadsan yihiin oo tistaay ay ugu horeyso iyo arrimaha wasaaradda runtii intaan joogno wasaarad badan baa hadda hooy dawladeed helay oo faafintu ka mid tahay oo dowladda wada ka mid tahay waxaan rajaynayaa marka wasaaradaha dhammaantood ganacsiga ka mid tahay inay helaan deegaan wanaagsan oo ay ku shaqeyn karaan institution-ka iyo heykalka dowladnimo kama soo harto dadka shaqada haya iyo waxa ay ku shaqeynayaan had warka ay ku shaqeynayaan oo dhismayaasha iyo deegaanka ugu horeeyo marka inaan isku filasho ka gaarno hay'adaha dawliga ah dhamaantood ay helaan deegaan iyo xafiisyo munaasib u ah dowladnimada iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ah inay helaan ayaa aad muhiim noogu ah barnaamijkan wuxuu ka mid yahay isku tashiga Puntland in annaga shacabkeena dowladdeena iyo cid kasta oo kale oo naga taageeri kartaba aanu hore u dhaqaaqno dowladnimadeenu ay gaamurto heykalkeena dowladnimo oo horumaro
إن دتك الشعب كنا أي هلان خدمات كي سيرفيسز كي أي دولة أقبحنا أيه. اسمها حرنت دحيه وسارة داريمها جودها بنتلان ولقوا وضع إن الدمايست ربيش نوفمبر السنة كان وح اسمه سهير جلني يا كمبني قد اسمها أمل محمد سعيد سومالي شانل جروي.